السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأدين سلام saaxiibayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Magaalada Muqdisho waxaa 27 bishan September ku geeriyooday Allaha u naxariistay majaajilistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere oo inta badan dadku u yaqaaneen Ajakis. Allah u naxariistay waxa qabooro ku yaal iskool bulisiya lagu aasay majaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ku hadalhaysay geerida Ajakis oo ahaa nin taageero badan lahaa sheekooyinkiisana lagu tixnaa. Haddaba waxaa xusid mudan in sanadihii la soo dhaafay ay ummadda Soomaaliyeed ka baxeen majaajilistayaal badan oo magac weyn ku lahaa geeyiga Soomaaliyeed. Majaajilistayaashani ayaa qaarkood ahaa kuwa soo shacbaxay 20kii sano ee ugu dambeysay. Waxaan mowduuceena maanta ku eegaynaa majaajilistayaashii 10kii sano ee la soo dhaafay geeriyooday iyo waxa aan ku xasuusan doono. ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. waxaan maanta soo qaadan doonaa 5 ka mid ah majaajilistayaashii caanka ahaa ee geeriyooday 10kii sano ee ugu dambeysay. 5tan majaajiliste waxaan u soo kala hormarin doonaa sida ay geeridoodu u kala dambeysay. waxaana qofka koowaad noqonaya Ajakis maadaama isaga uu ahaa kii ugu dambeeyay ee naga wada baxa Allah u naxariistay. Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaanay Ajakis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho halkaasi oo uu ku qaatay waxbarashadiisa aasaasiga ah. wixii ka dambeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya 90meeyadii ayuu magaciisa ka soo dhaxbaxay majaajilistayaashii Soomaalida isagoo xoog saari jiray codadka lagu turjumo filimada Hindiga ah ee af Soomaaliga loo bedelo kuwaas oo uu ka sameyn jiray dhinaca madadaalada ama shactirada. laga soo bilaabo xilligaas Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa majaajiliste dadka si weyn ay u jecel yihiin marka uu ka soo muuqdo masraxyada. waxa uu waayidii dambe ka shaqayn jiray TV-ga Universal waxa uuna si gaar ah ugu lahaa barnaamijyo sida barnaamijka Faaliyaha Qaranka iyo barnaamijka kale ee inta badan Soomaalida aad u xiiseyn jireen ee ahaa masraxa furan. ereyada shactirada ah ee uu caanka ku ahaa laguna xasuusan doono waxa ka mid ah marka uu barnaamij daadihinayo. Bismillahirrahmanirrahim. daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal aabbo hooyo ayeeyo awoowe aayo abti eedo adeer abti abshaxan abuulan. shakhsigana labaad waxa uu noqonayaa Sooraan. magaciisa oo saddexan waa Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaano Sooraan. majaajilistaha caanka ah ee Sooraan waxa uu 26kii March ee sanadkan ku geeriyooday magaalada Burco kadib markii uu muddo xanuunsanaa. waraysi hore looga qaaday ayuu ku sheegay in fanka uu ku soo biiray sanadii 1979 isaga oo ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. waxa uu sheegay in markii hore uu kooxdaas ka ahaa jilaa balse uu muddo kadib noqday mu'allif. Sooraan ayaa sheegay in fankii uu xilligaa ku jiray uu markii dambe la burburay qaranjabkii oo ay kooxihii caanka ahaa kala daateen. haddaan waxay ka soo qaadano riwaayadihii Sooraan. Sooraan waxa uu xoog saari jiray jilada riwaayadaha taabanaya wacyiga markaa taagan. riwaayadaha caan baxay ee uu sameeyay abwaan Sooraan waxaa ka mid ah Ilaahay ummadii uu ammaangeli oo uga hadlayay cawaaqibta ka dhalan karta dhibaatada loo geysto xayawaanka. riwaayadii Jinka iyo mid uu uga hadlayay siyada Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka ee dhacay 2012. Ciise Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaan Jawaan ayaa ahaa saaxiib ay si weyn u wada shaqeeyeen Sooraan isagoo ay isbarteen sanadii 2003. waxa ay wada jileen riwaayado badan iyagoo xataa safarro u aaday dibadda. shakhsigana saddexaad waxa uu noqonayaa Cali Hiiraan. majaajilista Cali Hiiraan magaciisa oo saddexan waxa uu ahaa Cali Xasan Aadan oo loo yaqaan Cali Hiiraan. waxa uu maalin Jimco ah 14kii March 2014 ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cali Hiiraan ayaa si weyn loogu bartay majaajilada maqalka iyo muuqaalka ah oo laga sii deyn jiray idaacadaha iyo telefishinada afka Soomaaliga ah ku hadla. waxa uu aad u soo shacbaxay Cali Hiiraan 20kii sano ee u dambeysay isaga oo dhigay riwaayado badan. waxaa ka mid ahaa riwaayadihii uu jilay riwaayadii la magac baxday Iwad Sheekada. ما صدق أسجل أساس إيوة شكله إيوة مثلا حتى إيوة هيا محل قاعد ولا ترتا محل قاعد ولا ترتا شكله وصوت شكله كون معاد. riwaayadii Beelow iyo Bakhayl, riwaayadii Anima Waalan iyo kuwo kale oo badan. inta badan riwaayadihii uu Cali Hiiraan jilay ayaa waxa uu la jilay Ilka Case, Marshaale, Anisiyari iyo Okuku. shakhsigana afraad waxa uu noqonayaa Allah u naxariistay Ilka Case. Ilka Case magaciisa oo saddexan waa Cabdi Maxamuud Ilka Case. waxa uu magaalada Muqdisho ku geeriyooday 22kii November 2014. geerida Ilka Case ayaa ahayd mid lama filaan ah isla markaana wax xanuun ah ma uusan qabin markii uu geeriyoonayo sida ay ehladiisa sheegeen. Ilka Case ayaa waxa uu ahaa jilaa ay Soomaalida aad u jeclaayeen. riwaayadaha uu jilay waxaa ka mid ahaa riwaayadii Lacala oo ay wada jileen Allah u naxariistay majaajilistihii kale ee caanka ahaa Jayte. waxaa sidoo kale riwaayadihiisa ka mid ahaa riwaayadii Laba Daran Mid Dooro
sidoo kale riwaayadii Rumayso ama Ha Rumaysan iyo kuwo kale oo badan. Shakhsigan ugu dambeeya waxa uu noqonayaa Marshaale. Marshaale magaciisa oo saddexan waa Cabdi Jeylaani Malaaq oo dadka aad ugu yaqaaneen Marshaale. Marshaale waxa uu 31 bishii Juulaay 2012 kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Marshaale waxa uu soo shaac baxay 20kii sano ee ugu dambeysay isaga oo soo dhigay riwaayado badan. Waxa ay inta badan riwaayadaha isla dhigi jireen Awkuku, Anise Yarey, Ilka Case, Ajakis iyo Cali Hiiraan. Cabdi Jeylaani Malaaq waxa majaajiladiisa laga sii deyn jiray idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa riwaayadaha lagu xusuusto riwaayadii Reer Aakhiraad oo ay Awkuku wada jileen, riwaayadii Aminata, riwaayadii Waan Booday iyo riwaayado kale oo badan. Ugu dambeyn, dhammaantood waxaan Allah subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Aamiin. daawadayaal muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. haddii aad ka hesho muuqaalka fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada kale. waa inoo muuqaalka xiga insha Allah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.